Ururka Al-Karam oo ka shaqeeya dacwadda Islaamka kana hawlgala gobollada Soomaaliland ayaa shirweynihiisi afraad maanta ku qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo ay isugu yimaadeen culimo, aqoonyahan, madax dhaqameed, waxgarad iyo hoggaanka ururkaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay. Ururka Al-Karam ee u shaqeeya dacwadda Islaamka iyo shaqooyinkii ay qabteen muddooyinkii la soo dhaafay iyo qorshayaashooda gudoomiyaha ururka Sheekh Cabdillaahi Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka Mahad Maxamed Cabdillaahi kana warbixiyay mu'assasada ama ururka Al-Karam. Mu'assasadu Al-Karam ma aha urur u xidhan cid gaar ah. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa shacabweynaha reer Soomaaliland, rag iyo dumarba. Xanuunada bulshadeenna ama baahiyahoodu way badan yihiin. Diin iyo adduunyaba wax badan bay naga dayacaan. Waxaa ka mid a jahliga saameeyey ummaddeenna ee runtii aqoontii diinta aad iyo aad ay noogu yar tahay, gaar ahaan miyigii oo ah halkaynu ka soo jeednay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ama caqabaadka jira mukhadaraadkii oo runtii si u faafaya xawliya xuduudda dheerna ka soo gelaya. Waxaa ka sii daran dadkeennii oo runtii bahalka qaadka la yidhaha dul fadhiya oo isaguna waqtigiina uu ka lumiyey, caafimaadkiina uu ka lumiyey, cuudkiina uu ka qaatay, oo aan arkayno markii xoolihii ka dhammaadeen hadda inay dhirtii shidayaan oo dhirtii qoyanayd la iibinayo. Waanu soo aragnay runtii dad xoolahoodii markay dhammaadeen godad qotay oo dhuxul ka shidaya, dhuxushaana qaadun siisanaya. Waa faqran haddii aan laga yeelan fikir. Qabyaaladda oo runtii jirta oo maanta inagu sii fidaysa iyana waa faqran weeye. Waxaa ka mid ah afkaartii dakhiilka ah ee runtii social media soo raacaya ee ka mid yahay ilxaadka iyo cilmaaniyadda iyo wax la midka. Waxaa ka mid ah dacful iltisaam lishariicati illaah, ow markaasi inuu inagu yaraaday hadda iminka in la iltisaamo diinta, oo dadkii aad mooddo xijaabkii fiicnaa in laga sii tegayo xagga dumarka, tadayunkiina uu sii yaraanayo. Geesta kalena culimo, dakaatiro, aqoonyahan iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasibadda ayaa halkaasi iyaguna hadalla ka jeediyey. Dacwaddani marxaladihii ay martay amba ay soo martay waxaa xasuusan kara uun qofka u soo joogay waqtigaa hore iyo haddaba. Maalin ay ka cilmi badan tahay oo ay ka rag badan tahay oo ay ka maal badan tahay ma jirto, laakiin maalintay ka ragga yarayd ee ay ka aqoonta yarayd ayay ka caadifad badnayd. Waayo iminka si xorriyadi ku jirto ayaa dacwadda u tabisaanood u faafisaa. Waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana kasta kow walaalaheena dacwadda ama mu'assasat Al-Karam oo shirkan gobol ahaan inoogu yeedhay, inaga soo qayb gelisay, inagu sharaftay. Ilaahay ka sharfo oo ha karaameeyo. Intay nasiibka u heshay inay dacwadda warkeeda qaataan ama ay xaaladeeda ogaadaanna waxaan isleeyahay dad nasiib badan weeyaan. Shirkan mu'assasat Al-Karam waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo. Inkastoo ay tahay jimciyadaha ama maxaan ku leeyahay dee labeenaha ka baxaya waddanka Soomaaliland iyo dhammaan geeska Afrikaba, iyada iyo kuwa kale lamidkaana aanu ducaynale Ilaahay barakeeyo. Shirkad ahaan rabadaantii dhaweyd baanu wada shaqaynay mu'assasada. Hawl weyn Sheekh Khaliil Marag buu ka ahaaye ayaanu wada qabannay, oo aan markaa tarig aanu bilownay oo ahaa tartankii qur-aanka ee shirkaddu qabatay. Waxaan marag ka ahay inay hawlkar yihiin mu'assasadani, inay mas-uuliyiin waaweyn joogaan, in si filashadayadii in ka weyn xaqiiqatan inaanu ka helnay. Sheekh Cabdillaahi iyo tiimkiisa waan mahadcelinayaa, waanan barakaynayaa. Ilaahay cimrigaya caqli waa Allah idin barakeeyo. Shirka waan hambalyeynaynaa. Waxa la isugu yimaado waxa ugu qiimo badan waa arrinta diinta iyo wax isweydiinteeda, waa muhiimaddeeday leedahay. Waxaan leeyahay dhammaan cidda ka shaqaysa ee ku hawlan habeen iyo maalin inay diinta wax ku darsadaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaan aad ugu mahadnaqaynaa halwadanada mu'assasat Al-Karam oo runtii
مدشان قيمها بدن وصو مرتقى هذي وحلين جزاكم الله خيرا.